waxaa si rasmi ah loo daahfuray maanta xarunta tababarada tiknoolajiyadda Somtel, taas oo shirkaddu ugu talagashay ardayda ka baxday jaamacadaha dalka iyo kuwa weli wax ka barta. Dhismaha xaruntan oo ay ku baxday lacag dhan 1.9 milyan ayaa si bilaash ah loogu tababari doonaa ardayda jaamacadaha dalka, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta shirkadda Somtel. Munaasabadda xarigjarka ah oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Somtel, madaxda jaamacadaha dalka, macallimiin, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, iyo mar sharaf kale. Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim oo ah maareeye ku-xigeenka Somtel, ahna madaxa howlfulinta shirkadda, ayaa sharaxaya xaruntan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay. Maca tababar oo aan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed muxuu ahaa ka soo qalinjabisa ama dhigata kulliyadaha tiknoolajiyada. Sidaan wada ogsoonnahay, waddankeennu wuu burbursanaa muddo dheer. Dowlad xoog leh oo muxuu ahaa waxyaabaha muhiimka ama aasaasiga ama dadka muhiimka u ah ka shaqaysa ay maysan jirin. Mujtamuc isaga isku tashanayay oo si mutaqaanaa breefada u tashanayo mutaqaanaa howlihiisa u watay. Marka waxaa meesha ka baxay ama gaabis noqday in la helo ardo ama dad si fiican wax u barta oo waxbarashadii loo baahnaa heerkay lahayd soo gaadha ama yeesha ayaa loo baahnaa, khaasatan dhinaca tiknoolajiyada. Doktor Maxamed Yuusuf Cumar, gudoomiyaha jaamacadda SIU, ayaa ka warbixiyay xarunta ahmiyadda ay u leedahay jaamacadaha dalka iyo sida ay wax ugu tari doonto baahiyada ardayda Soomaaliyeed. Dahabshiil Group sida ay u garteen inay ka qayb qaataan ama qayb weyn ay ka qaataan yacni mas-uuliyadda ka saaran shacabiga Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed, oo ah maaragtay arrin aanu maaragtay ugu mahadcelinayno inay asiibeen arrintaasi, oo maaragtay ay tahay arrin aad iyo aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayran, Somtelna hore marto. Mar Xasan Maxamed Maariye, ku-xigeenka Dahabshiil Group, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay. Iyo dadka ka shaqayn doona inta ay leeyihiin mad garan karta hadii Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Way dheertahay, waan soo koobayay. Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa talooyinkii halkan laga soo jeediyay inaan wada qaadano ee ku saabsanayd in aynu wax dadkeena wax ku celino, caruurteena wax barno, aqoonta aynu haysanana aynu kor u qaadno hadii Ilaahay ka dhigo. Ayaan runtii ku dadaali doonaa hadii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay kaalinta ay shirkaddu ku leedahay horumarinta waxbarashada dalka. Marka waxaan rabnaa in lagu daydo Somtel iyo Dahabshiil Group dadaalada ay wadaan. Anaka wasaaraddan garab taagannahay, jaamacadaha dalka ka jira way fara badan yihiin, teknolojiyadana maartay way sii horumaraysaa. Marka si aan ula sii qabsanno teknolojiyadan, wixii annaga markaas aan awoodno ka wasaarad ahaan. Waa xaruntii ugu horreysa oo shirkad gaar loo leeyahay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, taas oo si bilaash ah ay tababar ku siin doonto ardayda jaamacadaha dalka.